ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeere iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho ee aadan cadde ra'iisul wasaaraha soomaaliya ayaa ka qaybgeli doona shirka guud ee qaramada midoobay oo ka dhici doona magaalada new york ee dalka maraykanka wafdiga ra'iisul wasaaraha ee maanta ka dhoofay magaalada muqdisho waxaa kasii horreeyey wafdi kale oo hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya yuusuf garaad cumar safarka maanta ra'iisul wasaaraha ugu ambanbaxay dalka maraykanka waxaa warbaahinta ugu warbixiyey wasiirka amniga federaalka soomaaliya maxamed abuukar islow maanta waxaa ka dhoofay gegid diyaaradda aadan cadde international airport ra'iisul wasaaraha xasan cali qeere wafdi uu hogaaminayay ka tirsan golo wasiiro iyo xubno ka shaqeeya xafiiskiisa iyagoo u sii jeedo dhankaas iyo new york soo ugu qaybgalay shirka qaramada midoobay dhici doono bishan september marka wasaarahana wax xagga khudbada ku leeyahay wuxuuna halkaas ka soo jeedin doonaa khudbad ku saabsan horumarka ay gaartay xukuumadda dowladda federaalka soomaaliyeed taasoo ah xagga siyaasadda amniga horumarka isxisaabtanka sidoo kale maanta waxaad arkaysaa inuu ra-iisul wasaaraha raacay diyaarad flight commercial ah ama jubba airways oo kenya u raacay iyadoo taasna ay horseedaysay in dhaqaalihii la bayqaamiyo ama waxun la seefgareeyo marka aad iyo aad iyo aad u mahadsantahay cabdirasaaq maxamed cabdulle horumarka tv muqdisho soomaaliya